magacaygu waxa weeye xuseen cumar guubeen waxaana aan ahay gudoomiye kuxigeenka degmada qoyta qoyta haddaan warbixinta ka siiyo waxa weeye dadka ku nooli bulshada ku nooleyd waxay ahayd ilaa ilaa 2500 oo qoys degmadu inta ay ka kooban tahay waxa ay noloshoodu ahaan jirtay beeraha iyo xoolaha xoolo waa kuwa sidaa noqday beerihiina waa ka abaar muddo dhan iminka sanad dowdow biyo ma jiraan waxay biyuhu ay u ahaayeen burca walba iyo ballidan iyo waxaa kuwa ballidu waa ka badhanta waxaa ka bixi jiray xabxab tamaandho galley hadhuudh gidir beeraley baanu nahay waxaa cidda ka biin kartaana waa ilaahay iyo beesha caalamka oo usoo gurmata oo macnaha badbaadin karta.